in maanta laga bilaabo aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha maanka dooriyo ee aan soo sheegnay. iyadoo laga duulayo amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa ciidamada ammaanka maamulka Hirshabeelle waxa ay sameeyeen howlgal lagula dagaalamayay mukhaadaraadka oo ciidamadu ay ku soo qabteen xaafado ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. ciidamada ayaa intii ay howlgalkani ku gudi jireen waxa ay soo qabteen maandooriyo u badnaa, xashiish, khamri iyo sigaar oo ay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani ay sheegeen inay sidoo kale soo qabteen dadkii ka ganacsanayay maandooriyahan. cid aan kala gorgorotamayn ma jirto, ciddii noogu timaadana waa ku daraynaa. taliyaha ciidamada booliiska degmadan Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa ka warbixiyey howlgalka kadib waxaana uu sheegay in ay sii wadayaan howlgallada noocani oo kale ah. waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabadsugidda ee NISO, ilaa uu nuu guuleeyey. haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno, waa daba taagnaayna. ciddi aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la diigsanaynaa, cidna ka mayeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. wixii gaadheen heer ciyaalkii iskuullada loosoo diro taambuga lagu siiyo iskuulkii, heer waxay gaadheen xashiiska ay jidka la istaagaan, heer waxay gaadheen laamiga ay soo dhex fadhiistaan inaan la dagaalnaa naga go'aan. go'aankaas waa la qaatay. cid kasto ee aan ku qabannane sharcigan horgeynaynaa, maxkamadda awood u leh. cid aan kala gorgorotamayn ma jirto, ciddii noogu timaadane waa ku darayna. wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid lagu fulinayo amarkii madaxweynaha Hirshabeelle. han leeyahay halkaas ka sii wada meelaha kale ee targetka ah, hadduu Ilaahay yiraahdo maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysanba ee laga waayo. waa ku dhiirigelinayaa insha allah haddii aan nahnana amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno habeen iyo maalin aan ku garab taagannahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.